dhinaca kalena taliye Saciid Cawil Caare ayaan kula xidhiidhay khadka telefoonka ugu horeyna waxaan weydiiyey bal inuu noo sheego halka uu ku sugan yahay Qardho gobolka Karkaare Puntland ayay u dhowdahay Cornel arrintii aad markii hore aad goosanaysay aad ka cadhootay ee ah labada beelood ee isku dilay deegaanka Ceelafweyn waa la soo afjaray labadii beeloodna way heshiiyeen adiga hadda mowqifkaagu muxuu yahay mowqif waxaan diiday siistamka ka jira imika dalka Soomaaliya lagu maamulayo ayaan saluugay sida ay uga wado beeraha dhexdooda dagaalka ayaan saluugay dagaalkana iyadaa waday waana isku diraysay waana kala qaban weyday waayo sababtaa dembigu ma kala qaban dembiga ma waa dembilaha waa la qabtaa dabeetana sharciga loo geeyaa laakiin Cornel heshiis bay labadii beeloodba ku dhawaaqeen adigu haddii la dhameeyey khilaafkii labada beelood iyo dagaalkii labada beelood maxaad kale tabanaysaa ayaad ku maqantaa waxay maqlaysaa haa dhammaan dalyoga degan gobollada Soomaaliland lixda gobollada Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa inay ka garoodaan siskankumada waayo sababtaa marka maxulimaa dhamaysay culimo ayaa dhamaysay iyo wadaaddo sharcigii iyo dastuurka dastuurka iyo dowladnimadii meesha way ka baxday culimaha hawshaa dabatay ilaahay hallaha ka noqdo meelahana waxaan leeyahay alla adkeeyo nabadgelyada adu hadda waxaad ku baaqaysaa in nabadgelyada la adkeeyo adiguna ciidamaayad ku haysataa deegaankaas ciidamadaas maxay ka shaqaynayaan ma ammaanka mise ammaan darraayo wadaan may maqlaysaa haa dib baan ka sheegi doonaa ay ka shaqaynayaan dib baan kaaga soo sheegi doonaa insha allah maadaama colaadaas ay dhammaatay adiga mowqifkaagu muxuu yahay colaadaas waqtigii hore baan ugu aqbaan u soo jeesanaa labada beeloodba waa beelaha idi in la hawshooda dowladnimo wax ka qabato ayuun baan doonayaa caladaasaa faa'iido keentay maadaama aan dowladnimo ka jirin meeshii iyo sharci calada ay ku tegay saafay ahayd marka aniga mowqifkayg waxa weeyey imika waxaan joogaa Puntland saldhig baan weydiistay militariga halkaasaan ciidamo ku dhisan doonaa insha allah caggaala dafada ma dagaalami doonaa haddii alla yaraa wax wada hadala meydi dhex maray madaxda Soomaaliland sida madaxweynaha iyo wasaaradda kaafandhiga maya waan gartay marka xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka Gaashaandhigo aan wareysanay waxa uu sheegay in Taliye Caare haddii uu wadahadal toos la yahay ay dowladdu diyaar u tahay inay soo dhaweyso wax kasta oo uu tabanayana ay diyaar u tahay inay ka xalliso arrinkaa meed soo dhaweynayaan adigu wadahadalku wuxuu guraa markii aan gudaha Soomaaliland ku jiray markii xabadkan arrimaha jira weerar lagu soo qaaday waxaan damcay in aan uga fogaado meesha si aan ciidamadeeda u dhisto shacabka Soomaalilandna aanan halka la geyn iyaguna dabawooda ka fashiraan maadaama aan maanta siistan dowladeed ka tiga sideedaa bilowde xukuumaddu dalka ay tisay intaa waxaa ka socoto koorso dagaal baa meel walba ka socda marka mowqifkayg waxa weeye inaan anigu halkayga aan deganaa ciidamadeeda ku dhisto ha usee dhaqsado ku diyaargarowdo ugu dambeyn damcaagu ma wuxuu yahay inaad ciidan intaad dhisato aad ku soo weerarto gobolka Sanaag iyo gudaha Soomaaliland oo ay ku nool yihiin ehelkaaga iyo beelahaad awalba aad leedahay waawaantooda iyo walaalnimadoodan ka shaqaynay Soomaaliland waa isku mid cadaaladda kala dagaalama doonaa insha allah waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay hub ku soo siinayaan iyo lacag si aad u jabhadaysid oo aad Soomaaliland ula dagaalanto arrinkaasi dhabmaya Xasan Galayd, wararka Home Cable, magaalada Hargeysa.